ganacsada Jaamac Muuse Jaamac oo ka mid ah ganacsatada gobolka Sanaaga oo maanta wareysi gaar ah siinayay telefishinka caalamiga Star TV ayaa ka warramay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaaga, wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale tabasho ay beeshoodu ka qabto. Saami qaybsiga Somaliland. Ugu horreyn, gobolka waxaad ka warqabtaa xaaladiisa guud marka laga yimaado nabadgelyada darooyinka ka dhacay darafyada sida shidan iyo fadhigaab, bal iyaga kuwa ka warran xaaladahaas xaggee marayaan imika. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaah baa horta mahadle. Ilaahay waxaan uga baryaynaa gobolka barwaaqada guud ee uuna siiyey marka u horreysa inaan ku xamdi naqno mar labaadka arrimaha ka dhacay shidan iyo fadhigaab. Waxaan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed. Waxaan leedahay walaalayaal, dad walaalaabaa tihiin, wixii hore waxba ha ku darina, tagta dhaafo tabidada qabo. Waxaan leedahay ha loo hoggaansamo amaawiirta dowladda iyo amaawiirta madax dhaqameedka iyo nabadaynta gobolka. Dan bay noogu wada jirta. Waxaan ugu horeyn isla ka soo jeedinayaa in arrinta baaq nabadeed lagu dhameeyo aad iyo aad u mahadsantahay. Arrinta jabhada Shiraadley lagaga dhawaaqay dhowaan, bal iyada maxaad arrinta ka leedahay? Ciidamada ugu cadhooday ee buurta galay jabhada, ciidamada ahaayeen iyo militariga labadaba tabashayna qaateen. Waxaan leedahay halkaa aa marteen iyo halkaa wax u marteen waa mid khaldan. Soomaaliland waxay ku caana maashay wada hadal iyo nabad. Waxaan idinku boorinayaa idinka oo mahadsan inaad ku soo noqotaan xiryihiinnii. Waxa aad tabanaysaan ama waxa beeshu tabanayso wax ka weyn baa dowladda inagaga maqan si waad xabaynoga wada hadlaynaa. Waxaan leedahay saaxiibayaal, idinkoo mahadsan, dalkeena Soomaaliland cadow badan buu leeyahay. Haddii la ku reeyo dad badan baa ku farxaya jabhadaha. Soomaaliland xalbay wax ku dhameysan jirtay, halkay wax ku dhameysan jirtay, u soo noqda wada hadal iyo nabad. Idinku xiriyihiinni jooga oo guryihiinni jooga inaad wada hadal wanaagsan ku gashaan ayaan idinku baaqayaa si degdeg ah. Inta badan waxa aynu maqalaa wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya welina wax midho dhala arrintaasi kamay soo bixin, bal wada hadalladaas aad u maxay ka aaminsan? Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan u jeclahay su'aasha inaad weydiiso, waana su'aalin badan ay xaganaysay. Marka waxaan leedahay wadahadalladu waxay ku bilaabmeen xukuumaddiisa Ilaahayo iyo xukuumaddii Shiriif Sheikh Axmed London bay ka bilaabmeen. Waxaa lagu heshiiyey Soomaaliya iyo Soomaaliland in la wada hadlo, laba dowladood in la wada hadlo. Halka madax dhaqameedku ka soo galay ilaa hadda anigu ma fahmin. Waxaan leedahay madax dhaqameedku wuxuu dowladdiisa ku kordhinayo iyo wuxuu madaxweynaha ku kordhinayo ha ku kordhiyo, laakiin xalka iyo talada midida daabkeeda waxa haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciddu u igmado ha loo daayo arrinka. Wasiiradaada laba saddex nin baa wax toban qof la hadli kara ku jira. Inaad wasiirada tayeyso oo wasiirro miisaan leh aad soo geliso ayaan kula talinayaa madaxweynaha. Raggii wax kaa celin lahaa inaad dhisato oo rag tayala keento madaxweyne. Siyaasiyiintii beesh metelaysay waxa weeyaan way ku fashilmeen waajibkoodii, albaabadana xidheen, madax dhaqameedkiina wuu ka leexday xadkii uu madax dhaqameedku lahaa. Hadda markii aad ka hadlaysay jabhada waxaad ka hadashay in inamada waxa ay sheegeen wax ka weyn ay dowladda kaga maqan yihiin beesha, bal maxaad ugala jeedaa arrinta? Haa, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan uga jeedaa beesh waxyaaba badan bay ka tabanaysaa. Inamadu waxay soo qaateen saraakiil la laayay iyo arrimo yaryar bay ka hadleen, laakiin beeshu tabasho badan ayay xukuumadda Soomaaliland ka tabanaysaa. Tusaale ahaan, markaan soo qaato madaxweyne, maalintaad xukunka qabatay guddoomiyaha gobolka wuxuu ahaa beesha, taliyaha ciidanka badda wuxuu ahaa beesha, abaanduulaha talisayga saldhexaad wuxuu ahaa beesha, isduwaha caafimaadku wuxuu ahaa beesha, isduwaha biyuhu wuxuu ahaa beesha. Intaba waa laga qaaday, xukuumaddaadana ka qaaday. Waxaan leenahay cadaalad ku soo celi gobolka si cadaalad ah oo wax wada qaybsi ah oo wanaagsan oo loo siman yahay. Waxyaabaha ay inoo tabanayaana waxyaaba lamid ah weeye. Waxaana loo marayaa jidkii awalba loo mari jiray. Taladaada ugu dambeeya maxay noqonaysaa? Taladeeda ugu dambeeya waa baaq nabadeed oo ah in arrimaha gobolka oo dhan loogu daayo nabad iyo sida dowladda kaga taliso. Aynaana talisyo badan yeelane taliskeenu noqdo dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Kaasina waxa uu ahaa ganacsade Jaamac Muuse Jaamac oo u warramayay telefishinka caalamiga ee Star.